Bismillahirrahmanirrahim. Halkaad nagala socotaan waa barnaamijka online. Waxaan u soo gashay maanta inaan ka qayb galno workshop lagu soo gunaanayay la dagaalanka qabyaalada ee markaa sababuleen ururka la magacbaxay la dagaalanka qabyaalada iyo horumarinta dayada Soomaaliyeed. Waxaan dhaxdhigay dood gaaban ayagoo markaa ka doodayeen qaabka loogu ciribtiri karo dalka Soomaaliya, gaar ahaan shacabka Soomaaliya qabyaalada. Waxaan aad ugu mahadcelinaa dadka soo qabgalayaasha ama ka qabgalayaasha workshopkan: Cabdishakuur Maxamuud Ibraahim, Naciim Sheekh Xasan Cismaan, Daaqa Sheekh Maxamed Cismaan, Maxamed Idriis Maxamed, Fuaad Axmed Xuseen, Maxamed Cabdikariin Ibraahim, Cabdinuur Maxamed Kadiye iyo Maxamed Cumar Shiine. Dhammaan waa u mahadcelinayaa ka soo qabgalayaasha workshopkan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa aabbahda abaabushay workshopkan iyo keentay marka fikraddeen ururkan la aasaaso, ayagoo markaas ka dhex doodi doono ama ay ka doodi doonaan dhowr su-aalood oo markaasan dhex dhigo ama siinta kusoo dhawaada dhammaantiina qaranimo online. ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. ولا رياض سيدي عبد الجيران لفقرين وحي سيدي قبيالة اللوبي لها loona horumarin lahaa daayarta Soomaaliyeed. Waanu ognahay daayarta Soomaaliyeed waxaa haysato dhibaato aad u fara badan, ay ka mid tahay in macnaha dhammaan ee qoryihii ay qaateen ee dagaaladii ay ka qayb galayaan, maxaa yeelay ilaah qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay asagoo qabiilka inooga faadanaya: yaa ayyuhannaasu innaa khalaqnaakum min dakarin waunsa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu in akramakum cinda allahi atqaakum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn anigu yahay magacayga Fuaad Axmed Xuseen, ahna wakiilka ururka ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaan mahadcelinayaa website-ka TV-ga Qaranimo, anigoo mahad ballaaran usoo jeedinaya sida sharaf sida sumcad ku dhacan tahay iyo xushmadda xusuusta mudan noo martiqaadeen ama martiqaadka aan u fidinay in maanta nooga aqbaleen nagu nasoo qabeen xafiiskayga, iyagoo nagala qab qaadanaya dooda gabagabada oo aan ugu talagalnay inaan bulshada Soomaaliyeed bal uun ugu soo dhex baxano wax fikra oo aan kusii dabagoon karno qabyaalada ama aan ku horumarin karno dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo tabaalaysan. Haddaba haddii aan u gudugalno ururka sida lagu soo aasaasay ama marxaladu soo maray ama middu haatka taagan yahay, ayaa waxaan oran karnaa ururkan waxaa aasaasay dhallinyarada Soomaaliyeed oo iyagu jooga dalkii dibadda, qurantiina ay soo lahayn wax aqoona balse isku bartay aalada internetka, kadibna discussion badan ay wada sameeyeen ay u taxalcud u suurta gashay allahna u fududeeyey in ay sameeyaan ururkan lagu magacaabo dabagoynta qabyaalada iyo horumarinta dayada Soomaaliyeed. Ururkan waa urur u taagan danta ummadda Soomaaliyeed, ahna urur wadaniyadda ay aasaas u tahay iyo diinta Islaamka, oo qof walba oo Soomaaliya xubinnimo uga kula tahay xubinna uu ka yahay shaksiga xataa xubinnimadiisa aan soo xaadiran aan ujeedinayna xubin ka yahay. Haddaba ururkan waxaa la aasaasay 10 ديسمبر 2017 وحل كي كوبات اسير وناسن قالوا ده كل ده بنينا شروط اوروكا اما اورو كل حساب ولو صوماليا او سو غاري يعني سنه كان 2018 مارش سنه جو كده نو حد يرجع نكه برشل انا غليده كو عي غلي ايه سيدا عام قرشين انا الله ودي لا ديوم سنة دوكسيت كان عند ولو انا جعلنا كوردا لاني رسو مليت انا كفر حنا دو الله ودي لا ديوم بجيت كده انا هلا واخرستياشا وبيجيدا سيبا الوبكا ان قرنم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد وعلى آله وصحبه ومن اجتبى، وبعد سبحان الله العلي يا يوم سعيد كان لغو صور بوضي حرمت النلا حفيز كقرم كدبرقين تطبيع لنا iyo horumarinta daayarta Soomaaliyeed. Waddanka Soomaaliyeed inay ka jiraan dhibaatooyin aad u fara badan oo ay ka wasgareeyeen waxa loo yaqaana qabyaalada. Waxaan uga doodaynaa sideen bal uga hortagnaa qabyaalada. Waxaan ugu hortagi karnaa waxay tahay: kow,
bal inaan qaadno kitaabka alle kuna dhaqano sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo naga reebisa wax alla wixii xun nafaraysana wixii fiicanay habboon haddii aan kitaabka alle ku dhigno sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan qaadanana waxaan filayaa wax badan oo maanta waddanka khalada ka jira inay hagaagi doonaan waxaan aad ugu mahadcelinayaa tv gan qaranimo iyo websaytkiisa oo maanta aad ugu mahadsan sida ay noo soo booqdeen martiqaadka nagina u aqbaleen marka walaalayaal waxaan idin leeyahay dal iyo dibad meel kasta u joogtaanba waa urur soomaaliyeed mana laha inta ku nool gobolka banaadir wuxuuna ka dhisan yahay dal iyo dibad waxaana gacmo furay niyadsi ku soo dhawaynaynaa nin alla nin soomaali ah meel kasta todobada qaadood caalamku meeshuu joogo waxaan leenahay welcom ay kuu furan yihiin albaabada ururka qabyaalada oo ururka dabagoynta qabyaalada iyo horumarinta da'yada soomaaliyeed waad mahadsantihiin salaam bismillahi raxmaan raxiim anigoo magacaygi layidhaaho naciim shaah xuseen cuhmaan kuna sugan gobolka banaadir mahad ballaaran waxaan usoo jeedinayaa tvgan sidoo kaleeto mahad waxaan usoo jeedinayaa dhallinyarada ay kala qayb galaysa maanta barnaamijka workshopkan akhiirada ah dhammaan soomaaliya meel kasta aad joogtiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tada labaad haddaan usoo noqdo qodobkeenii na dhex yaalay waxaa yacnii jira dabargoynta qabyaaladda iyo horumarinta da'yarta soomaaliyeed urur lagu magacaabo kaasoo ka taagan soomaaliya iyo dibadaha caalamka o dhan middeeda kaleeta waxay tahay ururkan yaynu u qabanay ururkan soomaaliya o dhan si aynu u dabargoyno qabyaaladda qabyaalada walaalayaal umaynu adeegsanin yacnii sida xun ay u qaateen soomaalida iyo dalal badan oo afrikaan ah aynu u liidanno afrika dalka u liita aynu ahaane soomaalida waxay u qaateen qabyaalada wax xun yacnii wax fiican ay isku taabuleeyaan qofkan waa reehebel iyo qofkan waa reehebel ay isku taabuleeyaan laakiin marnaba ma suurtageli doonto taas inaynu dabar goyno ayaynu shaqooyinkeeni iyo waxaynu dhan uga sutanay laakiin su-aasha taagani waxay tahay sebaan uga bixi karnaa qabyaalada iskutaasiga qabiilka walaalayaal sidaad ogtihiinba waxaan uga bixi karnaa inagoo qaadna kitaabkeena iyo sunnada nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi walaalayaal soomaaliya meel kasta oo joogtiin waxaan leeyahay ka garanti baxa midda iyo mid kaleto bedela insha allah inaynu qabanno gaar ahaan ururkeena wuxuu u taaganyahay waxay tahay dabargoynta qabyaalada iyo horumarinta da'yarta soomaaliyeed soomaaliya mar walba waxaynu jecelnahay inaad nagu taageertaan ereyada horey dad badan baa usoo qaatay yacni qodobada ururka in faadeeyey anigana intaa unbaan inuun oran lahaa sidaa iyo nabadgelya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi magacayga waa sheekh maxamed sheekh axmed mahadda waxaa iskale allah subxaana watacaala ayna khalqay noo suurogeliyey inaan halkaa kuwada kulanno marka xigta waxaa jirta mushkilad ah qabiilka saameeyey soomaaliya oo dhan midda hore qabiilka maanta waxa uu noqday mid aan isku dirno iskuma dowlacno run ahaantii ilaahayna horu qur-aankiisa ugu sheegay isku garta meeshay ahayd inaan hadda annaga ka dhiganay isku dila runtii in qabiil la dabargooyo hadda way adag tahay laakiin allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu garka nagu siiyo sidii aan uga baabi'in lahayn aan uga tirtiri lahayn shacabka soomaaliyeed meel walbay joogaan kansarkaasi kansarkana waxa uu ku qurux badan yahay haddii qofka bini-aadanka u helo in meesha uu ku dhaco la jaro laakiin soomaaliya maanta waxa uu ka galo khabiirka qalbiga qofka bini-aadankana qalbiga haddii laga baxay ma malaynayo inuu noolaanayo qabiilka maanta waxa uu galay meel walbo ha ahaato waxbarasho ha ahaato dhinaca guurka ha ahaato shaqada marka xigta soomaaliya meel walba ay joogto dhallinyarada soomaaliyeed waxa aan leeyahay qoriga dhiga lacagta qalinka si aan horumar u gaarno aanan u taakuleeno dadkayna ku deegsan magaalada muqdisho iyo adduunyada inteeda kaleeto ay dhibaato ku haysato maahan muqdisho oo keliya dadka ay dhibaatada ku haysato laakiin dunida inteeda kaleetaba way ay jirtaa dhibaatada yaana isku taakuleynin qabiil laakiin aan isku taakuleyno soomaalinimo iyo muslimnimo annagoo ah dad ka soo wada jeeda hal dal isku ah hal af ku wada hadla hal diina ku wada hadla iskana tirtira qabiilka intaas ayaa bismillaahi raxmaan raxiim
in ilaal dad soomaalida ahaan aago ee aan sii wanaya reer diyaa lagu gusuo ama reer waadika haddana waxa ogay maanta yurubian reerka dadka ugu badan oo kunool waxay ku baxaan dadkaas samigooda shaka ee dhehan anaga reeyabaa oo reerka iyo carab anagu waxaan ilaa kole waxa kaliya oo kunaan kada aayad qur-aanka lagu qaadano aaminada soomaali soomaalida intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa workshopkeena ama doodi gaabneed ee dhex dhigay ururkan ururka la magacaabaxay dabargooynta qabyaaladda sidaaba ka dhehan kartaan ama ka aragtaanba waa dareemi karnaa oo qabyaaladda intay laag tahay ayadoo dhan walba iyo kasoo geli karta qabyaaladda haata dhan waxbarasho dhanka guurka dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha dhan dhinac walbaba inay soo geli karta qabyaaladda nataayisyada keliya looga hortagi karo ayadoo la qaato kitaabka alle laguna qaato amarka ilaahay sida uu soo dejiyey sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bahdi kasoo qayb gashay xafladan ama workshopkan waxaan dhammaan u mahadcelinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay workshopkan suuragelisaynaya marka inuu dhaco workshopkan maanta anigoo maantana ka qayb galay ama tagayba xafiiska ururka la dagaalanka qabyaalada waxaan si goon ugu mahadcelinayaa bahda soo abaabushay workshopkan oo kale ah naciimo sheekh xasan naciimo sheekh xuseen daaqa sheekh cismaan daaqa sheekh cabdiraxmaan maxamed idriis maxamed fu-aad cismaan fu-aad axmed xuseen cabdishakuur maxamuud ibraahim maxamed cismaan maxamed cabdikariin ibraahim cabdinuur maxamed kadiye iyo maxamed cumar shiine dhammaan waa idiin mahadcelinayaa aadaan u mahadsantiin kasoo qabgalka kasoo qabgasheen doodan gaabna markaas idii qabanaysay qarnimo online intaasi nabadgeli barnaamijkeen intaas ay kusoo gabagabeynayna maanta.